assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu farxad baan idiin rajaynayaa walaalasha sharafta badan meel kasta oo aad adduunka ka joogtaan kusoo dhowaada muuqaalkeenna maanta waxaana idiin soo jeedinaysa anigoo ah walaashiin ubax ee mar kale kusoo dhowaada muuqaalkeenna maanta haddaba daawadayaal muuqaalkeennu maanta waxa uu ku saabsan yahay talo bixin ku socota bulshada soomaaliyeed ee fadland si fiican u dhuuxaa talooyinkan lana yimaada dhaqankeeda haddaba aynu ku bilownay labadan qodob haddii aad leedahay ha samaynin gogol iyo galmo bisha barakaysan ee ramadaan tan koobaad waa in caafimaad ahaan aad xanuunsanayso dad badan ayaa waxay leeyihiin xanuunada karooniga iyo xanuunnada kale ee ku dhaca aadanaha bulshadeennu waxa ay u badan tahay bukaan socod mar haddii aad tahay bukaan socod fadland bisha barakaysan ee ramadaan iska jooji galmada waxay kugu keeni kartaa dhibaatadaasi inay sii kororto waxay kugu keeni kartaa xanuunnadaasi inay jirkaagu sii nugleeyaan markaas adiga ayaa naftaada ka war haya waxaad isku daydaa caafimaad ahaan haddii aad u xanuunsanayso weliba aad qabto xanuunada karooniga iyo kuwa kale e iska fudud ee ku dhaca qofka bini adamka ah fadland iska jooji gobasha ama galmada aad samaynayso bisha barakaysan ee ramadaan waayo jirkaagii oo aan heleynin maalinkii tamar ku filan maadaama aad sooman tahay iyo cudurada aan soo sheegnay adiga oo qaba way kugu adkaanaysaa inaad galmo samayso habeenkii waxayna taasi dhaawici kartaa caafimaadkaaga guudq waa nafaqa ahaan inaad u liidato waxaynu u badanahay nolol ahaan nolosha iska hooseesa ama dabaqada hoose ayaynu aad ugu badanahay bisha barakaysan ee ramadaan qofka waxaa laga yaabaa in aannu helin daayad ama cunto u ka wada heli karo nafaqadii loo baahnaa ama qofku in aanu helinba nafaqadii uu markaasi jidhkiisa u, u baahnaa in aanu afur fiican qaadan saxuur fiican qaadan cashaqa fiican qaadan taasi waxay qofka ku sababi kartaa in wax loo yaqaan dhuliish uu dhaco awooddiisu in ay lunto waxaa kale oo iyana dhaca nafaqada jidhkiisu inay hoos u dhacdo oo nafaqadii ay hoos u dhacdo sida fitamiiniska macdanta iyo dhammaan hoos u dhaca wixii uu jidh ku baahnaa hadday noqoto jidkii nafaqadii uu doonayey fitamiinadii uu doonayey macdanihii uu doonayey iyo dhammaanba waxyaabihii uu jidhku u baahnaa si uu jidku u soo kabsado maadaama aad nafaqa ahaan aad liidato ama ee hoos u dhacday nafaqadaadii waa talo ee dhaqaatiirta kula taliyeen guud ahaan bulshooyinkooda dhaqaatiirta islaamka iyagoo dareemaya xaaladan lagu jiro iyo bishan barakaysan ee ramadaan si qofku aan uga daciifin cibaadada bishan barakaysan ee ramadaan haddaba ugu dambeyn waxaan soo gaarnay dhammaadka muuqaalkeeni maanta waxaan filayaa dhammaan dadka daawaday muuqaalkan in ay wax badan ka faa'iidi doonaan toos iyo si dhab ahba u qaadan doonaan talooyinka qhuseeya caafimaadkooda ee loo soo jeediyey waxaa idiinsoo tarjumtay anoo ah walaashiin ubax waxaad kala socoteen kanaalka kingi m b offishiyaal intaan dib ugu kulmi doono muuqaalkan kan xiga waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo aan ku dadaalno ka faa'iidaysiga bishaan barakaysan ee ramadaannn fadland muuqaalka layge saara si dad badan uu u gaaro hana iloobin kanaalka inaad sabiska rayb saarto